muddo badan oo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka galmudug ay degmada balanbal ka waday dhismaha golaha deegaanka ayaa waxaa xal la doortay maamulka golaha deegaanka ee yeelanaysa degmada balanbal kaas oo ka kooban gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen waxaana gudoomiye loo doortay Cabdi Casiis Haashi Cali halka gudoomiye ku xigeen loo doortay Jaamac Maxamed Diini xafladda doorashada waxaa goobjoog ahaa wasiirre iyo xildhibaan ka tirsan galmudug oo hormuud u ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Abdiwaayel iyo wasiirro dowlaha wasaaradda maaliyadda Cabdiraxiim Maalin maamulka hore ee degmada taliska booliska iyo qayb ka mid ah bulshada oo fara badan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka cusub ee la doortay ayaa ballan qaaday in ay u shaqeyn doonaan si cadaaladda waxayna bulshada ka codsadeen in ay garab istaagaan dhanka kale xubnihii laga guuleystay ayaa ballan qaaday in ay la shaqeyn doonaan maamulka cusub oo ay la garab istaagi doonaan wixii tala iyo tusaaleba ah waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadcelinayaa xildhibaanadii doortay kuwii aanay dooranna aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa waan dadaali doonaa waa ammaano la ii dhiibay ammaanada cirka iyo dhulka iyo buuraha ayaa diiday markaasaa insaanku codsaday marka ammaanadaas la ii dhiibay waxaan codsanayaa dhammaan mujtamaca halkan jooga iyo kuwa ka maqan mas-uuliyiin shacab haween rag dumar cid kastaa haato inay mas-uuliyaddaas aan qaaday ay ila qaadaan oo ay ugu garab galaan waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha gudaha ugu horreeya wasiirku mudane cabdi maxamed jaamac cabdiwaayeel waxaan leeyahay mudane wasiir waad mahadsan tahay waqtiga iyo juhdiga badan ood ku bixisay inay qabsoonto arrintan aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa cid kastoo gacan ka geysata waa u mahadcelinaynaa walaalaha nala tartamay waqtiga iyo juhdiga badan bixiyey oo u hambalyeeyey waxaa guulaysatay waa degmada balanbale waxaanu u shaqaynaynaa deegaankan waxaanu u wada shaqayn doonaa insha allah si wada jira si siman si cadaalado gidigan waa wada marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa saaxiibka Iraad Haashi Cali oo la baxay Cabdi Casiis Haashi Cali waxaan leeyahay saaxiib hambalyo xilka aad qaadana ilaahay ha kugu asturo waajibkaasna kii soo guta oo dalka iyo dadkaba anfacana ilaahay ha kaa dhigo xilka waa loo tartamaa qof baana ku guuleysta qofka ku guuleystana loo xumlaxfuudku ku qoran yahay cid qasab ku heshaa ma jirto cid baahalka la yiraa rabitaan ku heshaana ma jirto allah bixiya allana wuxuu u gartay Iraad Haashi Cali waxaan leeyahay reer balanbal oo kula shaqeeya garab istaaga lugaha qabsanina asagana waxaa laga rabaa waajibka la saaray oo uu kitaabka u maray inuu ka shaqeeyo oo dadka ugu dhaganugulaado haddii waagii hore dhaga culays xoogaa lagu yaqaanay hadda waxaa laga rabaa dadka inuu u dhaganugulaado oo uusan moodinin waagii uusan xilka haynin siduu ahaa ma ahan maanta xil baa saaran mas-uuliyad weyn buu qaaday adinkana waxaa la rabaa garbihiisa inaad noqotaan la shaqaysaan aan la wada shaqayno waan garab taaganahay waxaan leeyahay saaxiibkay hambalyo hambalyo la shaqaynaynaa iyagana waxaan ilaahay uga baryaynaa xilka ay loo doortay oo caawa halkan ay usoo taageen markii horena ay kitaabka u mareen inay siday tahay usoo gutaan anaguna waan kula shaqaynaynaa waana maasan ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta galmudug cabdi maxamed jaamac cabdiwaayeel oo soo xiray xafladda doorashada ayaa ku tilmaamay guul in ay balanbal ka dhabayso hankeedii ahaa in ay yeelato maamul ku dhisan galo deegaan waxaan caawa u hambalyeynaynaa u xafladaynaynaa waa guul weyn oo balanbal u soo hoyatay waa galmudug ay u soo hoyatay waxaan is leenahay waa guul u soo hoyatay shacabiga ree balanbal oo muddo dheer sugahayay munaasabadan oo kale waa ognahay walaalayaal waxaad ku jirtaan meel aad iyo aad muxuu ahaa u kulayl badan waxaan u soo gabagabaynaynaa xafladda si degdeg ah waxaa ku xigi doona munaasabadii kale oo caleema saarka una ka soo qaybgali doona madaxda galmudug madaxweynuhu u horeeyo waxaa laynaka rabaa reer balanbale iyo guddoonka cusubba meesha xafladda lagu qaban lahaa suurtagal ma aha halkan in lagu qabto waxaan ka codsanaynaa tallaabada koowaad aad qaadaanba inaad ku muujisaan meesha xafladda xilka layna kugu wareejin lahaa haddii alla yidhaahdo oo meeshaan ka duwan waan soo gabagabaysanaynaa aad baan ugu mahadnaqaynaa shacabiga balanbale sidii aad noola shaqayseen iyo dhammaan xildhibaanada doorashada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu siciid jeyta cali siciid burshaawi telefishinka caalamiga ee shabeelle balanbale